وحان لي مالح ويني كحجين وحا سيران يوكو بدسي لباحي عبد الرحمن أو علي وحا عاد مرسى أفرية تمصنو ومدح ويني كحجينة هدي عاد صحيح لي أود إن هذا كاو صحيح لي إنه موسم مدح ويني كحجين ونقضه أود أبوك أنت هذا كو صحيح لي وحان تعلان لها إن أنا قروح بالنين إن لقاب دريمو هذا لا يريرو بالغافة وان صرفت هذا يقيمة هاقا من ناحين وحان لي وداني وحان أم ليلي ياه إن أنا أدوسي عن دورسو إيه أدوسي عطو إن أتقاول محترم كو مدو لحظسو تالكا كو دافي مايو ومدو وحكا وردونتا بسم الله الرحمن الرحيم مانتو هاي بيسو تاي كوبي لباتن سبتمبر 2024 waxaan doonayaa inaan saddex arimood oo gaagaaban aan shirkiga jiraayd kaga hadlo koow daahir yaale oo aan siinayo raaligelin aan ka siinayo arrinkii boorume maalintii lugeyd ay xisbiga wadani guddoomiyahoodu kaga hadlay halkaa ee uu yiri daahir yaale waa beenaale isagoo daahir yaale ku haysta waxqabad loo qabanayo dadka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood gaar ahaan dadka reer buurama uu cod ka doonayo daahir yaale oo ah dayax dimuqraadiyadda ku suntan oo taas boqornimo uu saaranyay waddankan odayaasha muxtaramka ah ku mutaystay sharaftii iyo karaamadii uu kaga daadegay kursigii madaxtinimada iyo siduu soo maamulay marka aanu halkaa ku dheeraan maayo waxaan leeyahay wadani waxaan u maleynayaa in aanad u socon doorasho ee aad u socoto inaad si qaawil muxtaram ka umadda ula hadasho dalkaa kuu dhaafi maayo umadda wax ka wada doonta daahir yaalana waxaan leeyahay is iyo sharaf inta ku hadhay adeer ku noolow waxaad tahay oo aad noo saaran tahay madax madaxa waxaana tahay shaqsi ku suntan dimuqraadiyadda waddankan ka hirkasay qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muuse biixii abti uu ku taageero daacadnimo iyo waxqabad iyo maayarka caasimada harkiisa mooge oon isna ku taageero daacadnimo iyo waxqabad ayaa waxaan u dareemay in ay wax yar jiraan waxaan leeyahay war bini'aadamku ku qalad buu leeyahay laakiin daacadnimada iyo waxqabadkaasi aan labadiinaba idinku dareemay ha shaqayso daacadnimo isku kiin keento ummaddani waxqabad ma u baahantay uma baahna dad lagu tiirsan yahay oo ummadda ku tiirsantaho daacadnimo iyo waxqabad ku suntan in xurguf laga dareemo taasna waxaan idinka idin leeyahay mid kaga tegayaa allah idinku astaro waayo daacadnimada aan kula socdaa iyo qarannimada qoladaana halkaasaan kaga tegayaa waxaan u soo daadegayaa qodobkayga saddexaad oo aan dareen badan oo aad aan u qurux badnayn aan ku arkay madaxweyne ku-xigeenka Sayidici waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen waxa siiraanyo uu kugu bedeshay libaaxii Cabdiraxmaan ow Cali waxa aad maraysaa 14 sano oo madaxweyne ku-xigeen ah haddii aad saxeexday ood in adeerkaa u saxeexday inuu muuse madaxweyne ku-xigeen uu noqdo ood aad u gacantaada ku saxeexday waxaan jeclaan lahaa in aanay qurux badnayn in lagaa dareemo hadallo yaryar oo beelqaafa oon sharaftaada iyo qiimahaaga mid nahayn mahmaaba waxay tiraahdaa hawl dhuran dhurwaagii laftuu dhaxa yeersaday libaaxa waxa la yidhi markuu hasha dilo ee raacdadiina ku daba joogto intuu hilibka inta mac ka qulow iskaga tago ayuu dhurbaa ku jiijiitaa mudhaqirkii wax yara haray raacdadiiba ugu dul timaado way ku dul disha markaa waxaan ku leeyahay libaax baa wasiiraha kaaga qaaday ku-xigeennimada 14 sanad ku aanamaasay maanta oo aad dhamaysatay oo dinaadeerkaa u saxeexday ayaad ka hadhi laaday anagu koorun lahaa waxa ku qurux badan inaad si qurux badan oo sharaf leh aad ku dhamaysato idaabtaadii iyo odaynimadaadii hornaad aan wax dambe u dhimin maamaha baa waxay tiraahdaa
هذا اللي سيجي بدليه هم بدنا بريدن بدليه هذا كله حكومة روح بدين إنه صحيح هذا كله كذا لكن كل كنوجا وما فينا هذا كله سيلا يقولون لا دوق فوالين وهان ترينين أدو إذا بدن سنة إنت أصلا ليه إنت أيام تركي كتير هيدكوا صحرية وبلاه توفيق والحمد لله.